كولان كان سدح جيسود كاهو دحي مامول كاقوبال كاساحي لو هرمود كي هاي برصاب كاقوبال كاساحي الماريا هدكيدة بربرا مدح ده هيدا عايمس كاقران كاو هوركا عايق قدوميا هيدا سي سليبان عود علي بخاري يا قاسمة قودة هيدا سي عبد الرحمن موسى عبدي وررادة قاديد ليدا اهي بربرا يا قناع ستادة كلادوانا كشاقيسة قاديد كحمولكا هي كوالا سودة جيو ayaa ka qabsomay xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera kulankan ayaa intii uu socday waxa lagu lafaguray sidii uu gobolka saaxil iyo magaalada berbera uga hirgeli lahaa caymiska gaadiidka oo dhawaan ay waajibisay hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland waxana la isla qaatay intii shirku socday 15ka bisha September wixii ka dambeeyay in gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa ka soo degaya dekedda berbera baa in lagu waajibiyay caymiska gaadiidka inta ka horreysana laga wada shaqeeyo sidii looga wacyigelin lahaa ganacsatada iyo bulshadaba gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Saleeban Cawad Cali Bukhari iyo gudoomiyaha gobolka Saaxiil Axmed Maxamed Haashi oo halkaasii ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha kulankani ka soo baxay qodobka labaad aanu qaadanay waxa weeye in markii la tashigaas la isla qaatay ay soo jeediyeen ganacsatada gaadiidleyda maareeyaha dekedda barasaabka gobolka taliyaha booliska iyo maamulka oo dhamaantii la isla qaatay in la siiyo 15 maalmood oo wacyigelin oo ka bilaabaysa berito 15ka bisha September ee 9aad oo 4 ku beegan inuu bilaabmayo caymiskii gaadiidka soo degaya iyo gaadiidka dekedda gelaya shaqeynaya labaduba oo ay khasab tahay annagana la yiri waa inaa soo saartaan warqadii lagu dhejin lahaa halka iyo hawsha sidii loo wadi lahaa anana saas aanu ku hawlgelaynaa waa ku mahadsantihiin waa danteenna waa dalkeenna waa muhiimadda madaxweynuhu uga maarmi waayey ayaynaa inaguna uga maarmaynin insha allah aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa tii madaxweynuhu iska muu magacaabin muxuu ahaayey caymiska qaranka baahida jirta iyo siday bulshada ugu baahan tahay awgeed ayuu magacaabay annaguna heer gobol ahaan markii madaxda noola yimaadeen caymiska qaranku waxaanu la qaadanay inaanu halkan ka bilowno 15ka bisha September oo aanu si intaa ka horreysana aanu dadka u sii sheegno ku wacyigelino muxuu ahaayey sida loo bilaabay iyo halku ka bilaabmaya iyo haddii ilaahay idhaa inuu ka bilaabmayaba muhiimadduna waxa weeyaan inay dadku ogaadaan u sii diyaar garoobaan halkan uu ku bilaabi doona maareeyaha dekedda berbera siciid xasan cabdilaahi ganacsatada gaadiidleyda ah ee ka shaqeeya gobolka saaxil iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirka ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay nuxurkeedu sidee baynu u bilaabaynaa muddadee baynu bilaabaynaa qaabkee loo bilaabayaa waxaana la isla qaatay bisha 15-keeda in la fuliyo haddii ilaahay idhaahdo inta ka horreysana wacyigelin ballaadhan la siiyo runtii waan soo dhaweynayaa waanan idku amaanaya shaqada culus ee haysan gudoomiye waxaan lahay soo dhawaada waanan dalad wada shaqaynaa insha allah talaabo fiican oo safarkii Soomaaliland ay ku jirtay ee maanta soo gaadhay qaybtii caymiska inaanu qaadno hore u soconno muddooyinka soo socdaan Soomaaliland oo dhan ay wada anfici doonto lana dareemi doono faa'iidada ay u leeyahay caymisku ka wasaarad gaadiid ahaan waxaas leenahay stakeholderska ugu muhiimsan ee hawshan ay khusayso kala qayb qaadanaya badbaadadii iyo ilaalintii shalalkaba qayb muhiimay ka tahay ka ganacsata ahaan soofa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waanan idinla shaqaynaynaa insha allahu tacaala markii hore waxay ahayd in la bilaabo berito oo bishu kow tahay laakiin gudoomiyaha aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Saleeban Bukhari ee soo jeedinteedii inuu aqbalay oo dadka in la wacyigeliyo laba wiig insha allahu tacaala 15ka cishe hore bisha September uu naga aqbalay aad iyo aad iyo tiimka la socdaaba aad baan uga mahadcelinaynaa annagu ka gaadiid ahaan caymiska maanta aynu halkan u fadhino waanu soo dhaweynay waanan aqbalnay inaanu gaadiidka iyo caymiska gelino 15 muddo 15 cisho gudahoodna la sameeyo wacyigelin wixii intaa ka dambeeyana hawsha barasiskeeda la bilaabo waanan soo dhaweynaynaa